بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوديال وحد كسو دواتان برامج تلادا دقتركا أو برامج أنو كو إغنو أريمها عافيماتكا وحانا حلقان أو كالي آتكا داوتان تيفيغا دلسان حرونتي سادحي مغالة مقدشو مغايقو واسيد علي محمد شيخ يوسف برامج تلادا دقتركا انتو وصعونين وحيدنا سعسين تونانيغا وحا برامج مرتيقو أو إغلا قيب قادن تونو دكتور أحمد عبد الرزاق يوسف أو كمدة دقاتيرتا كهول كشم مقالدة عاصمتها مقدشو تضبعت كان برامج كوحانو غهل دي دونا عدور كاليري هدو إنفكشن كقلعة هب ديسكا كاد مرينكا وانفلا يا إنو يهي إيوان مهيمة إسلامر كانا تدكا نداوانا يا أي وحبادن كفا إيدي دونان مركهور تطور أحمد عبد الرزاق يوسف كسو دو برامج كتلادة دقتركا TV Gadalsan. Wama santahay waan ku dhawahay TV Gadalsan. Wayahay toore waan kaaga mahadcelinaya waqtigaada qaaliga iyo sida markaasii aad jeceshahay in aad bulshada ula wadaagto cilmiga aad baratay adigoo markaasii jecel in wax badan ka faa'iidaan hadba ciwaanka aad sileedahay bulshada aad kaga hadli kartaa marka la fursadada qaaliga waan kaaga mahadcelinaya waxaan gudagalaynaa barnaamijka hase yeeshee inta aanan barnaamijka gudagalin oo aan uga hadli doono ciwaanka ah infection-ka ku dhaca habdhiska kaadi mareenka waxaan jecelahay marka hore Dr. Ahmed inaan idin baro waa kuma oo ma santahay magacayga sida nila sheego waa Ahmed Abdul Dr. Ahmed Abdul Saaq Yusuf waxaan ka tirsanahay dhakhaatiirta junior-ka ee dalka hadda u soo baxday waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta baraha ka ah magaalada Muqdisho jaamacadaha ku yaala waxbarashadeyda kuliyadda caafimaadka ka baxay bachelor-kayga master-kayguna waa hospital management jaamacad ku taalla Masar dalka Qaahira waxaan ka howlgalaa jaamacadaha magaalada Muqdisho sidoo kale waxaan ahay madaxa qaybta caafimaadka ee hay'adda ilaalinta bulshada ee hay waa yahay Dr. Ahmed عبد الرزاق يوسف وكما سنتهي تاريخ نولد كذا كوان دنكي وحبرشة ذا مركا لو ان كاجم هاد ان لي وقتي قالي جا وحن كذا قلنا برامج كتلاد نختار كا او برامج انا وهذا لو ارمها عافمات كا اسلام مركا انا اتحلي جا نو كلا كذا وطن تي في جا دلسن حرون دي صدحة مجال ده مختشو تطبعت كان برامج كسان هري دكو قبل نقادنا با داو ديالو حن وهذا لنا اك انفكشن كا ku dhaca habdhiska kaadi mareenka toore marka laga hadlayo cudurkan infection bulshada oo dhan aad ay u taqaana Soomaaliya marka la eegana waxaan filayaa in badan oo dadka na daawanaya qaarkood ogihiinba inuu aad dhibaatooyin badan ku hayo intaanan ku horumarin cudurkan sida loo daaweeyo iyo waxa uu yahay sida loo daaweeyo waxaan ku horumarayaa marka ugu horeeso cudurkan infection-ka ku dhaca kaadi mareenka muxuu yahay? Wama santahay infection-ka ku dhaca kaadi mareenka. Horta marka infection marka laga hadlo qaybo badan oo jirka ku dhaca waana jirka in uu soo galo noolaha cudurka sababa ama cudurka dhaliya inuu jirka soo galo jirka uu ku bato halkaasna uu ka sababo dhibkii infection-ka ahayd. Infection-ka loo gaar yeelay hadda aan ka hadlayno waa infection-ka ku dhaca kaadi mareenka. wuxuu ka tirsan yahay infekshanada ugu caansan ee adduunka dadka jooga dhibka ku haya khaas ahaan wuxuu dhib aada ugu hayaa haweenka aada uu dhib ugu hayaa waxaa la sheegaa saddexdii dumar in hal ka mid adduunka infekshankan ay qabaan macnaheedu marka taas wuxuu noqonayaa haddii kala bar haafka adduunka waxay wada qabaan cudurkan ku dhaca infekshanka kaadi mareenka infekshanka kaadi mareenka dhowr meel uga dhaca kaadi mareenku marka laga hadlayo waa tiro badan yahay waxaa ka tirsan kiliyaha waxaa ka tirsan tubooyin waxaa jira kiliyaha kaadida ka soo qaada waxaa kaloo jira kaadida meesha lagu kaydiyo kaadi haysta dhammaan meelahaas oo dhan uu saameeyaa waan arki doonaa qaybihiisa meelo fara badan oo tiro badan oo infekshanka ku dhaca infekshankan ragga wuu ku yar yahay aada ugu yar yahay waxaa la dhahaa 2000 oo rag ah hal nin oo ka mid ah qaba ragga dumarka halka saddexdii dumar qof ka mid ah uu qabo qofkii dumarka saddexdii dumar halka ka mid ah uu qabo marka aad waxaad dareemi kartaa in dumarka aad ugu badan yahay infekshankan dadkuna aysan fahamsaneyn khatarta uu leeyahay iyo dhibaatada uu leeyahay u baahan tahay in bulshada loo sheego laga wacyigeliyo
sida infection-kan dhibka uu leeyahay loo sheego iyo sida looga hortagi lahay. Marka infection-ku waa infection aad u baahad badan oo aad u khatar badan adduunkan dhib ku haya. Dhakhaatiir fara badan caddaysay oo shaaca ka soo qaaday. Dhakhaatiirta caddaysay way badan yihiin. Dhakhaatiirta ku takhasusay kaadi mareenada aad ay uga hadleen, aadayna uga faafiyeen. Infection-kan waa infection adduunka dhib badan ku soo haya. Aad u tiro badan ugu haya. Soomaaliya markaan u imaana dhib tiro badan ugu haya aad iyo aad. Infection-kan waxaan filayaa dad badanba inay fahmayaan marka laga hadlayo cudurkan. Laakiin su'aalo badan ay isweydiin karaan dadkana daawanaya. Maadaama anigu aa wakiil ka ahay dadkana daawanaya, waxaan jecelahay in su'aalaha dadweynuhu ay qabi karaan aan kula wadaago. Waayahay waxaa sheegtay in haweenka 3 qofba oo dumara 1 qof laga helo. Rakana marka 2,000 loo fiiriyo 1 qof oo kamida laga helo. Maxaa sababa in dumarka xilligaas si degdeg looga helo oo tiradaas yar laga helo, raggiina ii sheeg tiro badan 1 qof kamida laga helo? Sax waay. Waxyaabo fara badanaa sababi kara. Waxyaabo sababi kara dumarka uu badan yahay oo aan sheegnay waa dumarka da'da 24 sano ka hor iyo 20 sano, dumarka teenage-ku uu badan yahay. Infection-kan sababaha dumarka ugu batay, xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku abuuris muusan oo awuuran xubnaha. Xubnaha kaadi mareenada. Marka laga hadlayo xubnaha kaadi mareenada, infection-kan asal asaga waxaa sababa bakteeriya ku nool caloosheena oo annaga muhiimad noolah oo markay dhiifshiidka ku nooshahay aysan dhib sababaynin. Laakiin markay kasoo baxsata dhiifshiidka meel aysan aqoonin ay tagto ay dhib la soo baxayso. Waxaan dhihi karnaa marka haddii dumarku waxa ugu badan ay keenayo waxaa ka mid a nidaam darada suuliga ay usuuliyaan. In gabadhii saxarada kor ay usoo dhaqdo. Saxarada haday kor usoo dhaqdo waxaa dhici karta jab saxara ah oo ku jira bakteeriyadii cudurka dhalinaysay oo E. coli loo yaqaano, mindhicraha laga helo, inay inta saxarada soo raacdo. Wax yari isku jiraan xubinta taranka haweenka, xubinta kaadidu ay kasoo baxdo iyo meesha saxarada. Maadaama marka ay isku dhowdahay waxaa laga yaabaa in kaadida saxarada kor ay usoo dhaqdo, sidaasna bakteeriyadii meesha ay ku gaarto. Si kale dumarku waxay maraan wareeg billa ah oo wareega caadada la yiraahdo uu ku dhaco. Raggu taas ma maraan processkaas, dumarku Ilaahay u gaar yeelay. Maadaama ay ku dhacaan xilligaasoo kale, gabadhu haddaysan nadaafaddu ku dadaalin way u nugushahay inuu aad ugu dhaco oo aad u saameeyo xilliyada maalmaha wareega uu joogo ama caadada ay u joogto. Infection-kan waxyaabaha kale dumarka u nugleysiiyo waxaa ka mid ah, wuxuu aad u badan yahay sheegnay gabdhaha teenage-ka, hablaha dhalinyarada ah oo sexually active-ka ah. Gabdhaha galmadoodu ayaguna ay tahay inay badbedelaan, gabadha ninkan inay guursato, ninkan inay guursato, ninkan inay guursato, ayadana way u horseedi kartaa inay ku dhaco. Sababaha ugu badanna marka wuxuu ka imaanayaa xubinta qaabka ay u dhisan tahay oo ah inay nidaam darada saxalaga usuuliyaan. Waxaad arkaysaa marmarka qaar in isbitaalka lagugu keenayo gabar yar oo 3 jir 4 jir 5 jir ah oo infection-ka qabto. Gabadhaas infection-ka muxuu ugu dhacay? Wuxuu ugu dhacay hooyadeed markay saxarada ka suulinaysay, waxay uga suulisay si khaldan. Sababaha ugu badan marka dumarka ay ugu badan yihiin sababahaas waay. Dhanka ragga, sababaha ugu badnaa waaye xubnaha taranku isma lahan. Raggu waxaa laga yaabaa hadduu kaadida saxarada kor uusoo dhaqo in xubinta taranka wax saxara aysan gaarin afkeeda. Sababaha ugu badan marka dumarka u keenaya sababahaas waay. Waaye cudurkan ka hor meel la helo? Cudurkan halkeesa laga helo? Qarnigii 19-aad la cadiyay adduunka laga cadiyay cudurkan. Qarni intu ku yaalla ma ahan. Qarnigii 19-aad iyo qarniyadii ka horreysaba horta lama aqoonino, aad dadku ma aysan u garwaaqsanayn. Qarniyadii 19-aad la cadiyay waxaa aad shaaca looga sii qaaday. Qarnigan hadda ku sii jirno, tusaale 1995-tii oo kale, dhakhtar yuro oo ku takhasusay cilmigan oo dhakhtar Sacuudi Carabiga u dhashay oo aad shaaca uga soo qaaday, wuxuu baaritaan ku sameeyey bakteeriyada E. coli-ga la dhaho ee saxarada laga helo, in waxa ugu badan iyada ay sababto inay tahay asagaana shaaca ka qaaday dhakhtarkaas, asagaana ogaaday. Dhakhaatiir fara badan oo ogaataa jiraan oo Maraykanka u dhashay aad ayagana shaaca uga qaadeen. Laakiin waqtiyada ugu badan ee la ogaaday waxay ahayd qarnigii 19-aad. Qarnigaasaa la ogaaday. Wadamadan United States-ka aad looga helay, qaaradahan Afrika uu soo gaaray aad u soo gaaray, wadankeena Soomaaliyana aad ugu sii baahsan yahay hadda. Calaamadaha cudurkan lagu gartay? Cudurkan calaamado badanaa lagu gartaa. Calaamadaha lagu garto qofka isku arkaayo waxaa ka mid a 1, kaadidii qofka inay gubto. Waxay ku xiran tahay horta meelaha uu ku dhaco, in calaamadaha ay soo baxaan. Meelaha uu ku dhaco xubnahan kaadi mareenka saan ognahay 2 qaybood waaye, qayb sare iyo qayb hoose.
قيبت السر وحكترسن كليها حدي عابق كليها أجري وحلو قرتها حنون كليها قفك إني حنونته وحلو قرتها كادي دي قفك إني كدكتو كادي دي قفك إنه كل الكدرامو سينسيشن إنه درامو سبب توحيتها وضدي كادي ده إسمار لهت وضدي عابق ذي كادي ذو نوحيلة ذهاي أسيد بدنا كجرو marka uma dul qaadan karto wadadii acid kas faraha badan la markay soo mareysa meel nambar ah markay kaadidu ay soo marto way gubey waxyaabaha kale lagu garan karo dhabarka qofka inuu xanuuno waxa lagu gartaa ur ku jirtaan hore kare inay xanuun u ka dareemo waxa kale lagu gartaa dhabar xanuun laf xanuun aad uu calaamadihiisa ay u sii badanin qandho guuda lagu gartaa qofka inay jirkiisa dhan qandho waa infekshinada jirka dhan lagu wada gartaa si gaar asagana waa lagu sii gartaa qofka qandho fara badan inuu isku arko waxyaabaha kale lagu arko waxaa ka mid ah dumarka oo kale xilliga galmada oo kale inay ku dareemaan xanuun fara badan galmada maadaama xubintii xubin dhaawacnay tahay aa ka dhex galo marka leedahay qandho badan qandhada yacni dadku ma ogtahay inay fahmaan muhiim waxaa soo kala qofku qandho marka la yiraahdo madaxa tuu xanuun xataa ka dareema qandhaha saara masaasa ula jeedaa masa qandho gooniyo asaga leeyahay lagu gartaa jirta wallaahi qandho horta gooniyo asaga lagu leeyahay jirto qandhadana waa la kala qaybiyaa qandho midna jirka meel gaar ay ku dhacdaa midna jirka dhan ay ku dhacdaa infection markuu jirka soo galabo waxaa lagu yaqaanaa qandho generalized fever la dhaho oo jirka oo dhan oo ku dhacda jirka oo dhan ay aada u saameysaa qandhadaas markii la cabiro waxaa laga yaabaa dadku inay u fahmaan qandhadu inay wax yar tahay qandhadu waxaa la rabaa normalka 37 degree centigrade inay noqoto qandhada infectionkan lagu garto aad ay u tiro badan tahay waxay gaaray ilaa 40 qandhadu cudurro badan ayaa yeelan kara laakiin infection oo dhan jirka markuu soo galo meel allaala meesha uu rabo jirka uga dhaco calaamada koowaad ee lagu garto waa qandho waxyaabaha qofka uu gaarka waxaa ka mid ah kaadida inay gubto qofka qandhada waxa uu raaci karaa kaadidiis inay gubeyso hadduu qofka dareemo dhabar xanuun hadduu dareemo lafaha inay xanuunayaan ur ku jirtaan inay xanuunayso calaamadihii infectionka waay waxaa kaloo lagu garan karaa qofka in xubinta taranka afkeedu inuu ka dareemo waxaa la dhahaa qoyaan inuu kusoo socdo khaas ahaan dumarka oo kale qoyaan fara badan in lagu arko qoyaan fara badan inuu ka socdo xaaladan ucaas qofka markuu isku arko qoyaankaasi waxaas uu dareemo waxaa lagula taliyaa inuu dhakhtar aado dadkeenu garan maayaan marka xaaladaas markay dareenso waxay u gartaan wax iska caadiya oo normala dheecaanka haweenku xubinta tarankooda way qoyan tahay waxaa lagu gartaa qoyaano normala oo soo baxa waqtiyo normala laakiin qoyaanka ay normaalka ahay ay arki jirtay mid ka badan hadday aragto gabadha waxaa ku haboon markaas inay dhakhtar la xiriirto weliba dhakhtar ku takhasusay cudurada haweenka ama dhakhtar ku takhasusay cudurada ku dhaca kaadi mareenka inay la xiriirta taasaa ku haboon haweenka waayahay daawooyinka ugu fiican marka cudurkan qofka uu ku dhaco soomaaliya oo kale markaa fiiriso dhanka caafimaadka waa laga deeriyaa oo xitaa qofka haddii dhakhtar fiican uu helo daawada xaggeeda haddana dhibaato badana lagu qabaa marka si ay u ogaadaan dadkana daawanayo haddii cudurkan uu haleelo islamarkaana la daaweeyo daawooyinka ugu fiican ee qaadan lahaayeen horta daawo cudurkan lagu celibtiri karo la baabi'in karo wuu leeyahay sababtuna waxay tahay cudurkan waxaa sababa san soo sheegnay bacteria bacteriana waxay ka tirsan tahay cudur walba bacteria ay sababto jirka waa laga celibtiri karaa cudurka hadduusan virus uusan keenin waa la daaweyn karaa way fududahay daawada ugu habboon ee lagu daaweyn karana in qofka qallajiya la siiyo waa daaweynka antibioticska loo yaqaan daawooyinka qallajiyaasha la siinaya antibioticska dhowr nuuc ay u qaybsamaan daawooyinka waxaa ka mid a qofka in la siiyo daawo la yirahdo azithromycin erythromycin soomaalidu marka daawooyinka ayagoo heli karaan ay waxay sameeyaan in daawooyinka waxaa loo kala qeybiyaa kategoriyo ama heerar daawada qofka isagoo daawo la yirahdo first line treatment isagoo qaadan karo wuxuu bilaabaa second line qofka isagoo la siin kara daawo tusaale gentamicin ama isagoo la siin kara amoxicillin kininia waxaa laga yaabaa in lagu bilaabo daawo ka tan weyn oo aada u tan weyn haddana waxaa laga yaabaa daawada markuu qaato inuu markuu labo mar daawadii qaato daawadii uu joojiyo daawadii tanka weyneed jirka la qabsanayo tii kow loogu talagalana jirka inuusan la qab waxaa laga yaabaa waxba uusan u tarano faa'iido aysan u lahayn maadaama jirka taas faa'iido aysan u lahayn oo waxba aysan u tarayn tan weyne jirka uu la qabsaday qofkaas weligiis ka daawoobi maayo
infection kama toona waa soo laabana infection kama toona waa haya dhaqtarkaan tag uu ku daalaa qofka daawooyinka marka ugu fiican waa daawooyinka qalajiyaasha wuxuu kala qofka isku daaweyn karaa asagoo aan qaadanin daawooyin inuu biyo badan oo aad u tiro badan maalinkii bardhay qofka 3 koob oo biyo 3 galaas oo biyo inuu cabo waxa la sheegaa 3 liter 2 liter bar inuu cabo dadku hadii biyahaas cabaan infekshankaasi sahlan uu ku baabaa daawooyin antibiotic oo yar hadii la siiyo kuura loogu talagalay normal qofka la siiyo loogu talagalay hadii qofkaas la siiyo daawada saxda ah sida saxda ah waqtiga saxda ah uu qaatan waa ka daawooba daawooyinka waxa kamid ah san sheegna amoxicillin uu qaadan kara dib ma leh daawada wax dhiba keenin ma karto qofka haduu daawada xadki loogu talagalay uu ka baxsadana dhibay keenin kartaa daawooyinkan qallajiyaasha la dhaho Soomaalideena waa iska badsadaan markaas waxay keenay dhagaha inuu qofka sumo markaasuu jigla noqona qofkii autotoxicity wax la yiraahdo ku dhacay dhagahiisa sumoobay qofka maqalkiisa iska yaraanay marka inuu waxa laga yaabaa markaad u wacdido aad dhahdid oo hebelow inuu maqalkiisa aad u yaraado taasoo kala kimid qallajiyaas oo waa marka oo had dhaafka loo kaas isticmaalay daawooyinkaas waa yahay su'aashaadan rabaa inaan ku laabto mar kale dad baa Ibrahimiska la socdo oo jecel wax walba oo markaas dhaqtarka uu ka hadlayo inay aad u fahmaan aniguna aan wakiilka ahay Ibrahimiska wad Dr. Ahmed Cabdirasaaq Yuusuf horta waa maasan tahay mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu mahadcelinayaa marka leedahay hadii qofka biyo uu isticmaalo infection-ka uu ka badbaadaa ma marka uu ku dhaco kadib inuu biyo la isticmaala dadku inay fahmaan rabnaa soo markaasuu biyo isticmaala mase ka hor inuusan biyaha caadi si caadi u isticmaalo oo cudurka dhanba uu ka badbaado mise saa ula jeedaa waa maasan tahay biyaha horta asal jirka u baahan qofka inuu normally caadiyan maalinkii uu qaato 2 liter bar waa wax jirkiisu ay u fiican tahay haduusan jirkiisa maalinkaas biyaha intaas leeg uusan helin waxaa dhacaysa keliya xanuun qofka inuu ku dhaco meelaha ugu badan qofku uu ka iman karo infection-ka marka biyo la'aantaas ka mid ah infection-ka waqtiga uu ku dhaco qofka inuu biyo badan qaato waxay fududeynay in qofka jirkiisa qashin saar badan uu sameeyo kaadi badan inuu kaadiyo kaadida safra badan uu kaadinayo waxay saacidee in jeermiskii uu baabo jeermiskii inuu kaadido inta raaco jeermiska kaadida uu baabo marka qofka biyaha wuxuu caba ka hor inuu cabana caafimaadkiisa guud u fiican tahay xilliga infection-ka qofka uu cabana inuu biyo badan cabo uu qabo infection-kaas inuu biyo badan cabana waxay u fiican tahay in cudurkii uu daawadiisa qayb ka mid ay noqoto bontigas asagoo daawada qaadanayo haduu biyaha la cabo miya mise inuu biyo la isticmaalo oo biyaha daawo macnaha biyaha kaligood daawo u noqon karaan qofka daawo biyaha inuu daawadani qaato biyo badan uu la cabo xataa biyahaas xilligaas uu cabay waxay fududeyne habdhiska dheefshiidka daawada inuu sahlanaado inuu burburiyo daawadu jirka si sahlan ay ku gaarto waxay fududeyne daawadu jirka gaarto waxay fududeyne biyuhu inay kiliyaha nadiifiyaan jeermisku inuu kaadidii raaco sidaas darteed jeermiska qofka inuu saddex dhaqsi uga bogsooday cudurka infection-ka waxyaabahaas oo kale qofka marka daawad inuu biyaha la qaato uu daawad iyo biyaha isku qaato waa aad ay muhiim u tahay waana u fiicanta dadku ay anfacee haddii infection-kaas uusan qabin qofka bulshada waxaan kula talinaa inay biyo badan cabaan biyahaasuna keliyahayna nadiif u yihiin keliyaha waxa ugu badan maalinta ay shaqeeyaan waa biyo jirkeenna waxaa laga yaabaa dhiigga maanta oran ku wareegaya maalinkii 24 saac kilideenu waxay filter garaysaa ku dhawaad 180 liter oo dhiig kilidu haddaysan biyo badan helin dhiiggaas faraha badan ma filter garan karto qofka marka duusan biyahaas helin kilida ay shaqay weyso kilihiya qofka shaqada gabayso kilihiya fadhiisanay xaalad halis soo galaya si soomaaliya haddaad joogtidna oo kilihu ay ku baaba'aan way kasii qatarsan tahay xaalad khatara aad geli kartaa walow maalmahan dambe qalabyadii kiliyaha lagu sifeynayay waddanku laga helay marka tala ahaan waxaa soo jeedinaysaa in si guud biyaha loo isticmaalo 3 liter ee maalintii qofka uu isticmaalayo marka hal mar ma wada cabaa mase waqtiga kala duwan uu isticmaalayo horta biyaha 24 saac uu cabaa qofka waqtiga kala duwan uu isticmaalaa biyuhuna biyo bis inuu cabaayo maahan qofka maalinkii cabitaanadan caadiga ah oo ama kuwan dalkeena ka baxa oo la shiido ama kuwan kale cabaa biyaha ku jiraan biyahan caadiga uu cabaayo waa biyo wuxuu kula qofka biyo ka helaa cuntooyinkan biyan kalena qofku waxaa laga yaabaa dadka inay bulshada maskaxdooda geli weyso 3 liter biyo cab hadii la dhaho in 3 liter biyo qofka hal mar na cabbi kara in la dhaho qofka hal mar biyaha cabi maayo ilaa 24 saac oo dhan loo qaybina
سيداس أي تها حلقة يا بس ده حداس ليتر إن هذا نقف وسن عابينه هالليتر يبر ويعدو يعني ليتر كلا أنا عنتدى يشاحة إيو بيها كلو عبي إني كسر غيب غلان صور قال إنه قنقرتا سيداس وبيها قف كوالي كرا مركب حلقة ده هاي بيها مر ولا بوع عافمات كقف قبلاتن ك ها يركينه بقول كي بتضبط نيشن وابيو هدي مركب أدر كان تصالة تدو حجرو دد كميجو كلا كسوان إن أصلاً إسبتال وكل وده وين خطر الحرير كده. أيوم حلو هدي عذر كانوا أصيب. إن كستو مركز سومالي دو عافمات كلا هذا اللي رادت كميجة جو وقع عافمات بدين دت كميجة هذا جو. سيف يعني دت كهرت أو ميجة جو كفك مالها حرمها عافماتك. نبدو إنفكشن كله عق. فرصة فر بدنه اللي كران. ولو دت كاس إنفكشن كان. وحابد إيه كرنا أبو دتك أقول بدن هرت إنفكتشن كلا جاي لعيقة واي دتك مية وحلاقة يا با بير إنيس وآد بيري قف كينو بيه كفوك عانه استعمالا عانه أدو استعمالا لكن وحلاقة يا با محتويات كذا أشياء نبيها أنت كذا قبل إنه سدح لليتر إنه عانه لقيه ودهيلين وقفك بيه وأبا هاي هاي إنه بيه حقه إلا قبل مارمان وطاير جيس ما دام دتكاس بيه يكون يريه إنه بيه بدن يصير عبين dadkaas hadaay waxaan soo sheegnay cudurkan inuu ku badan yahay dadka galmada badan oo galmadoodu active ay tahay dadku jamaaca uu ka dhaxay jamaaca badan oo galmada badan leh dadkaas horta miyiga ku nool jamaacooda ama galmadoodu way yartahay bulsho mashquul kooda badan maanta oo xoolo ku mashquulsan yahay gabadha xoolo ku mashquulsan tahay waxa laga yaabaa markii caawo guriga la isugu yimaado in qof walba dhinac uu ku dhaco oo haamigaas kale uusan soo galin bo dadka noocaas marka tala ahaan aniga waxaan qabaa inay raadiyaan ayaguna sida dadka magaalada joogo kale ay u raadinayaan dhaqaatiirtu inay u raadiyaan biyo badan hadii aan infection ku yaraana jirkoodu difaac u heela infection ku ka yaraana jeermiska ku yaraana laakiin jeermiska jirkooda kama baabaay biyo badan inay cabaan lagu aan kula talin lahayd dadkaas laakiin biyo badan hadii cabaan ma kaafis biyaas kali inay daawo raadiyaan ay daawo helaan lagama maarmaan waa dadka noocaas waayahay tusaale cudurkan waa infection kaada brainka ku dhaca tusaale waxa dhacda qofka xil habin oo xil tanba ama kaadi aad ugu dhagtay ama cilada imaatay oo cudurkan u sababay xiligaas isbitaal la aadi karnaa sawir kale waxyaabaha oo qofkaas gargaar degdeg ah uu qaadan karo marka cudurkan imaado masal la gaarsiin karo ilaa subaxii inuu dhaqtar soo qofkaasi oo ii sheeg cudurkan oo tusaale aan kaadi kale ku xishoonto waxaana sababay cudurkan marka muxuu xilligaas sameyn karaa qofku qofka horta xilligaas fursado fara badan u furan bulshada guriga intay joogan fursado fara badan u furan fursadaha u furan waxaa ka mid ah qofka haduu helayo waxyaabo kulul sida in dambasti kulul inta meel lagu soo shubo kaadi heysta la saarsaaro ama biyo qabow ama baraf in kaadi heysti hareeraheedii in la saarsaaro waa goorma xilligaas xilliga qofka uusan habeen xilliga waxay dhahday xilli habeena isbitaal loo moodi karo halka uu sameynayo ilaan anaga xaaladda xamaraan ognahay waan ka warqabnaa qofka habeen saq dhaxay inuu soo karin laga yaaba arrimaha amni darteed madama uusan soo karin qofku waxa u furan bulshada ay ka faa'iidi karaan in bulshadu wax kulul shay kulul koobka marka shaaha lagu cabo kala markuu kulul yahay in meelaha la saarsaaro dambas qandacan in la soo saaro in la saarsaaro carra kulul in la waar haddii la waayo barafka yaa la heli karaa biyaha qabowga ah waxyaaba noocaas qofka intaas uu ku sugi karaa qofka isbitaalka ma ku sugi karaa oo isbitaalka ma aadi karaa qofka isbitaalka inaan lala sugina fiican qofka kaadida hadday ku dhagto waa xaalad khatara xaalad khatara ku sugan yahay in isbitaal loola cararo sida markaas macquulka ee loo heli karo si qofkaan si degdeg katheter loo geliyo kaadidina looga soo saaro haddii marka xilli habeen ay tahay waxaa tiri rarmis oo kale rarmis ee qasawara si fiican in la rarmiyo meeshii kaadida mareenka salaan mindhicirta qaybtooda koro kale markaas la qanciyo haddii la waayo wax qabowba haddana lagu qaboojiyo intaasoo dhan waa fahanay dadkuna daawanayna kulli way fahmayaan waana xaaladda ugu fiican ee wax lagu xalin karo marka haddii qofkan intaasoo dhan uu sameeyo waxaa suuragal ah inuu subaxii dhaqtar uu gaari karo ilaa subaxii kale marka rarmiskaasoo kale maxay suuragalinaya ma gaadadii qofka haddii ku cishoonto kale ma suuragal ah inay gaadada ka timaado mase xanuunka ka yaraanayo may xanuunkii waxa horta xanuunka ku haya qofka gaadadu waay
هدي رمز كاسلا سمايو وحاسورة قال نقنيسو إن كاديدو حلقة يابا أفكي كاديدو يكسو بحسي إن عريرو كجرو أمو حلقة يابا قفكو إن كاديدو أفكي يكسو بحسي وحاكجرو عابق كاديدو يقفكو قبيس مرك قفكو سنحا ما أود إنو كاديد مركو كادي إصدهابو كاديدو يو حيتاباني نبركي اما بوقت يتابني قف كاديد يكو عيشو ميسو سلاسو قف كاديد عيشنا الرمز كاسو حفظوذينا نبر كاس ايو وحي ماشي اسكوحري ان حالة ده يعني ريليف قفكو قدريم وعداليسكي وكيراد عداليسكي مو كيراد قفكو حفظوذينا اس كاديدنا يسو بحضو هدو قفك كاديو حنونك كاديدو يديني حنونك قفك مركز هاي ويديني وفظوذينا قفك حنونكي وكفي عنانا مركز الرمز كاسو حفظوذينا مرقيه أو كاديد سود دين لهاي أو فصيح لهاي أو مركز يبقى تكجر توقفك مرقيه إيشن كلا بحينين قفوا مرقوه إني كلا بحان إيش كوي ما دانا لقوي غانا مرقوه إني إيشن كلا بحين نلا جايبا هدي مرقوه إني كلا بحان قفوا حأسهل لاني سنو كاديد صغمرت فوافضوا ضاني رمز كسم رقوه حأفضوا ضاني إنه مرقيه كلا سارو حأفضوا ضاني إيش حنون كي قف إنه انتكير أيو كاديد إيش هو بحده حنون كي جود نقف كاديد جود داي مركز way tore aad oo maasan tahay su'aalaha kale ee barnaamijka naga harsan ayaan sii ambaqadeena barnaamijka aad la socotaan daawadayaal waa talada dhaqtarka halka aad ka daawaneysaan waa TV ga dalsan xaruntisa dhexe magaalada Muqdisho ee ciwaankana waa infection ka ku dhaca habdhiska gaad mareenka wayahay tore dadka inta badan fadhigooda badan yahay cudurkaas ka hor dadka fadhigooda u badan yahay oo biya aan nabin fikshi ku dhici kara qofka haduu fadhiyo laakiin biyo isticmaalo qofka haduu fadhiyo biyo isticmaalo waxa suuragal ah ihtimalka probability infection ku dhici karo ay yaraana qofka fadhiga badan la waxa la sheegaa meelaha ugu badan source ee infection laga helo marka laga tago xaaladda bacteria aan sheegayno cudurka sababaysa dadka fadhiga fara badan leh dadka galmadoodu bedbedelo mar walba dadka galmadoodu bedbedela ragga oo kala dumarka badan leh way infection ku agnaftu ku qaadi karaan waxa laga yaabaa inuu saddex xaasnin kan qabo hal kamida infection ay qabto uu ka soo qaaday kuwa kale way gaaraan oo uu faafi oo ay gaari kartaa waa suuragal dadkaas marka fadhiya hadii biyo badan ay cabaan ay fadhigaas ay fadhinayaan ay biyo ku darsadaan waxa laga yaabaa probability infection ku kula dhici karo qofkaas inuu yaraado uu yaraan kara qofka infection ka duu fadhiyo laakiin haduu fadhiyo qofka infection ku dhici kara common way waana meelaha kale kamid tahay infection qofka ka heli karo tusaale dadka aan inta badan mashquulka ayagoo kaadid markaas heeso kale aanan soo shaadeynin oo tusaale saako kale qofka soo baxay ilaa habeenka iskaarsiin hadana mashquulshu u baahan yahay qofkaas soo kaleento cudurka soo ma nugul waa u nugul yahay qofkaas soo kale xataa qofkaas wuxuu u nugul yahay kaadida markii laga soo saaro dhiig ee kiliyuhu soo sifeeyaan dhiig ee kaadida ka soo saaraan jirka uma baahna in laga saaro u baahan jirkan qashin saara la dhaha maadaama jirka u baahneen sababta jirka looga qashin saaraayo waxay tahay waxyaabo jirka uusan u baahneen haday ku sii jiraan jirka dhaawici kara qof ku jirka waxyaabo aasida ku jira dhiigu uric acid kula ku jirta mid acid loo yaqaano waxay aad u dhaawici kartaa qaybta jilicsan ee kaadi haysta haduu qofka muddo la joogo waxa suuragal inuu ka dhaawacmo xuub aad u jilicsan waayo way u nugushaa markii inay dhaawacdo acidkaas qofka haduu muddo isku celiyo marka waxaa dhaawacmi kara xaaladaha xuubka dhexe ee kaadi haysta waxaa dhaawacmi kara afka kaadi haysto ay leedahay afka kaadi haysto ay leedahay af qofka asaga uusan controlling waaye afkaas haduu dabco uu kaadidu acidkaas ay dabciso waxaa suuragal noqon kara qofka inuu isku kaadiyo ee kaadi baxsad ay ku dhacdo oo qofka markuu tusaale markuu qoslo oo kale inay kaadidu ka soo fogato markii laga naxsho oo kale kaadidu inay ka soo fogato markii la dhaha uu ordaayo ama xaalado kale uu ku jiro kale inay ka soo baxsato usan qofkaadi cishi waay dadka kaadidu markay qabato kaadi haysto ay soo buuxsanto uu dareemo inay kaadi hayso waxaa qurux badan oo caafimaadkiisuna uu ku jiraa inuu soo kaadiyo uu kaadi haysto uu soo baneeyo haddii kale kaadidu waa la soo buuxinaa waa la soo buuxinaa waxay gaari doontaa heer kaadi haysto qaraxay samaysa haduu qofka kaadidu isu celiyo waxay dhaawici kartaa marka haddii qofka kaadidu isku celiyo kaadi haysta afka kaadi haysta xuubka jilicsan ee kaadi haysto ay leedahay meelo badan ay dhaawici kartaa waxaa laga yaabaa xataa in dib loo nuugo ay tubooyinka kaadida keliya kasoo qaadaya dhaawacdo suuragal laga yaabaa naftirkeeda marka waxaad kula talinaysaa qofka waxaan kula talinayaa haddii kaadidu uu dareemo kaadi haysta qofka waxaa la dhahaa hal liitar iyo hal liitar bari kara qaadi kartaa oo kaadi
qofku markuu 500 ml 400 ml ay soo gasho waxa ku soo dhacaysa qofkii inuu soo kaadiyo hadii xaaladaas uu dareemo ee 500 ay soo gashay kaadid uu dareemo waxaan kula talin lahay positionka ku haboon ee kaadida lagu talagalay inuu geeyo kaadista uu soo banay hadii ay dhacdo inuu soo banaynin waxay dhaawici kartaa xubnihiisa kaadiyeysta xubnaha kaadidu ay ka soo bixiisay murqihii xukumi lahay waxaas oo dhan qofku waxa ku dhacaysa marka kaadi baxsad inay ku dhacdo kaadidii xaaladaha qofku iska baxsad ama ay ku ceshantabo dhibaatooyinka ugu badan ee cudurkan qofka u haleelo waan kala qaadeynaa waxaan ka hormarayaa dhankee dumarkoo kale marka la yiraahdo dumar iyo ragne qofka hadduu reer leeyahay oo xaas yahay mar walbo cudurkan way wadaagayaan waa qasab waayo labadan qofood waa labo qof oo reer leh laakiin waan kala qaadeynaa si dadkana daawanaya u fahmaan waxaan ka hormarayaa dumarka dumarka haddii infection-kan uu la tago ama iska daawey waayaan dhibaatooyinka ugu badan ku sababi karo maxay tahay dumarka haddii infection-kan laga daawey waayo ama iska daawey waayaan dhibaato fara badan uu keeni karaa infection-ka saashigna wuxuu ku dhacaa kaadiheysta kaadiheysta xubno badan ay leedahay xubnaha aan soo sheegnay habdhiskan kaadi mareenka aan dhahnay afar xubnood oo ka kooban yahay kiliyaha tubooyin kiliya kaadida ka soo qaada kaadiheysta iyo tub afka kaadida uu ka baxo haddii uu infection-ka ku dhaco qaybaha hoose waxaa suuragal ah inuu kor usii faafo kor uu gudbo inuu keliyaha gaaraa laga yaabaa dumarku wuxuu gaari karaa tubooyinka ilmagaleenka wuxuu gaari karaa ilmagaleenkii meelahaasuu gaari karaa haddii tubooyinka ilmagaleenkii ilmagaleenka uu gaaro haweenku wuxuu u keeni karaa kow caadada oo qalqal ku dhaca caadada qalqal oduu ku dhaca gabadh inay caadada weyso ama wareega caadada inay weyso caadada inuu xanuun ku qabato dumarku inay ku xanuunsadaan go-go inay ku timaado yacniga bishii markay hal mar inay u imaado ay filaysa gabadhii inay laba mar u imaado isbuucaana markay imaado isbuuc kale haddana ay imaado inay soo degdegtaa laga yaabaa intaas markay samayso waxaan dhahna tubooyinka ilmagaleenka dhaawici kartaa way ka gudbi kartaa waxay tegi kartaa kuxansadayaasha infection-ka wuu sii faafaa maadaama aan la daaweynaynin inuu inta faafo waxaa laga yaabaa ukuntii qalqal uu geliyabo samaysankeedii ukuntii qalqal hadduu geliyo dhalmada xaggeeda qalqala ku imaanaya gabadhii gabadhii waxaa laga yaabaa marka in normal ay taho caafimaad ay qabto ilaahay hadduu ugu talagala ay dhalayso laakiin infection-kaas dartiis oo gaaray meelahaas gadaale xubnahaas fogfog gaaray inay gabadhii u dhali weysaa laga yaabaa dhanka dumarka dhanka ragga dhanka ragga si lamida xubnaha kaadi mareenka ku dhaca iyo xubnihii aan sheegnay wuu gudbi karaa wuu faafi karaa infection-ka maadaama infection-ka uu faafi karo wuxuu gaari karaa tubooyin waxaa jiro xubnaha taranka raggu ay leeyihiin oo ka soo baxa tubooyinka la yihahdo tubooyinka shahwaadka soo qaada tubooyinkaas uu gaari karaa tubooyinkaas hadday caabuqaan shahwadu ama xubnaha taranku inay tubadii xirantaa laga yaabaa aysan shahwaadkii meesha aysan soo marin sidaasna rag isagana madhalaysa uugu keeno ebidhidhimiska tubooyin la dhaha jiraan inay tubooyinkaas inta caabuqaan waxaa laga yaabaa raggii uu isagana madhalays noqon waayo xataa hami dumar inuu yeelan waayo laga yaabaa waxaana ugu wacan infection-kaas ku dhacay dartiis xubnihii galmadoon oga dhacay isagana wuxuu u keeni karaa madhalays marka infection-kan burbaabidita marka la dhao dumarka iyo ragga wuxuu u badanyahay inuu ragga madhalaysnimada u keeno dhanka madhalaysnimada marka laga sheekeynayo dhanka madhalaysnimada marka laga sheekeynayo ragga uu badan yahay dumarka waxaa laga yaabaa inuusan meelahan dheerdheer ee fogfog aan sheegnay haddii laga gaaro inuusan aada u gaarin laakiin ragga xubnaha si sahlan uu ku gaari karaa xubinta taranku sii maraya qanjirka wuxuu gaaraya qanjir la dhaho prostate gland raggu ay leeyihiin raggu kale markay weynaadaan ee 40 ay gaaraan qanjirkaas inta badan caabuqa uga dhaco ama wuu weynaadaa hadduu weynaadane wuxuu keenayaa raggu inuu madhalays noqdo marka waxa ugu badan haddii madhalaysnimada aan kala qaadno dumarka iyo ragga wuu u wada keenaa laakiin raggu u badan yahay laakiin infection-kan wuxuu aada ugu badan yahay dumarka oo saa hore u sheegnay labadii kun saddexda qofood oo dumara hala qabo labadii kun oo ragana waxaa waaye hal qof qabo sanadkii waxaa laga yaabaa dumarka inuu 4 jeer 3 jeer ku dhaco laakiin ragga hal mar inuu sanadkii ku dhaca laga yaabaa ama inuusan 4 sano 2 sanaba hal mar uu ku dhaco wayahay door waa maadsan tahay waan filayaa talooyinka iyo cudurkan halista uu leeyahay runtii halis ka weyn ma jirto qofkii bil-aadanka ahi in dhankii dhalmada oo kale dhibaatooyin ay ugu timaado waan filayaa dadka barnaamijka la socdo in talada dhakhtarka ay fahmi doonaan
isla markaana ay ka wada dadaali doonaan si cudurkaasi loo hakilaa. Dhaqtarka sidoo sheegay waxaa ka mid ah cudurkan sida looga badbaadi karo xilligii teemkii kaadid oo kale in markaasi qofka uusan isku celin qofka inuu biyihii badsado haddii cudurkan isku arkana oo dhaqtar la xiriiro. Waya door waa maadsan tahay mar kale qeybihii dambe ee barnaamijkana waan sii gaaraynaa. Dadkana daawanayna waan u mahad celinaynaa, adina ku mahad celinaya. Infection-ka marka laga hadlayo waa qeyb badan yahay. Tusaale, dhibaatooyinka ugu badan waxaan ku keenay inuu qofka dhalmada ka xiro. Ragga iyo dumarkana marka dhalmada la laho xaqooda waxaa tiri ragga u badan. Haddii dhalmo la'aanta xilligeeda uu gaaro, waa dhibaatooyin badan saa sheegtay. Ayada nafteeda xal ma loo heli karaa. In markaas inta la daaweeyo, dib loo daaweeyo, haddana dhalmada ay okay noqoto. Inkastoo wixii xag Ilaahay ay ka suurageli karaan, dhanka dhaqaatiirta dadaal hata sameeyaan. Ha, suuragal waay. Haddii madhalaysnimada ragga iyo dumarka waxyaabo sababaana jiraan. Marka waxyaabaha sababa waaweyn laga soo tago, haddii infection uu ka yimaado madhalaysnimadu, wax simbal la daaweyn karo fudud waay. Waxaa lagu daaweyn karaa qofka in daawooyinkii aan soo sheegnaa daa in la siiyo, antibiotic in la siiyo. Antibiotic fiican oo nadiifa si sax ah qofka hadduu u qaato, infection-kaas inuu ka daawo waa suuragala. Hadduu infection-ka ka daawoobo, qofkii dhalidiisa hadduu Ilaahay ugu talagalay way soo laabanay. Qofka hadduu Ilaahay ugu talagalay, infection-ka wuu joojin karaa waqti. Laakiin total qofka ma ka dhigi karo madhalisnimo. Waqti uu joojin karaa. Sababta uu joojin karana waxay tahay wadooyinkii ay soo mari lahaayeen wixii loogu talagalay inay ilmihii ka abuurmaan. Waxaa ku dhacay caabuq. Marka wixii meesha ay soo mari lahaayeen maadaama ay caabuqday way xirmay. Hadday xirinto waxaa laga yaabaa ragga isbaarmaha inay soo bixin. Isbaarmuhu ama shahawaadka markay soo marayaan bakteeriyada meesha ku nool inay inta isbaarmaha naftirkooda inta cunto ay awooddoodii dishaan laga yaabaa. Haddii marka la daaweeyo qofka daawooyin antibiotic fiican la siiyo, qalajiyaal fiican la siiyo, biyo badan qofka uu cabo, infection-ka uu ka daawoobaa. Infection-ka waxyaabaha kale hadda qofka uu uga hortegi karo waxaa kaloo ka mid ah xubnaha galmada in si fiican loo dhaqo, galmada ka hor iyo galmada kadib. Galmada labada qofoodba si siman in loo dhaqo. Dumarkuna inay dhaqaan, ragguna inay dhaqaan. Weliba aad waxaa loo darbidaa galmada kadib. Galmada kadib waana sunno caafimaadkan way ku jirtaa. Sunnaduna waa ay tahay. Caafimaadkuna muhiimay u tahayo qofku inuusan la seexanin qoyaanadii iyo xubnihii taranka gaaray. Qoyaanadaas inuu inta la seexanin, bakteeriyadu waxay jeceshahay meel qoyan iyo inay ku noolaato meel mugdiya. Xubnaha taranku waa meel daboolan ay ku jiraan oo qarsoon. Haddana haddii qoyaan ay kusii darsadaan, aad uu jeermisku u jecel yahay inuu ku noolaado meelahaas. Marka xilliyada galmada, qofku inuu galmada xubnaha ka horna u dhaqo, xubnaha kadib waxaa la dhahaa galmada kadibna xubnaha uu dhaqo. Waxyaabahaas waa looga hortegi karaa. Waana caadi, qofku waa laga daaweyn karaa, daawooyina la siin karaa haddii madhalaysnimada wax ay ka imaaday ay tahay infection. Xoolaha caafimaadka intay ku kooda jirtay, ma aragtay qof cudurkan ku dhacay halistiisana markii ii sheeg. Dadku ma ogtahay, waxaa rabaa inay fahmaan haddii mar dhibaatadiisuba ay gaarsiinayso heer qofkii dhalmada ay ka xiranto sababeyso inuu dhalmo, inuu dhalo dhibaato ugu imaanayso dhalmada xaggeeda. Waxaan rabaa inay fahmaan ka digtoonaadaan cudurkan si markaasi talada dhakhtarkan ay u qaataan. Intaad xoolaha caafimaad ku jirtay cudurkan ka war halistiisa intaad la kulmay? Wallahi horta xoolaha caafimaadka intaan ku jiray halisyo badan waa la kulmay, aad tiro badan. Weliba infection-kan maadaama dumarku uu ku badan yahay, haday aan hore usoo sheegnay, saameyn aad u tiro badan uu leeyahay. Waxyaabihii aan la kulmo waxaa ka mid ahay in Soomaalideenu dadku markay isguursadaan waxay jecel yihiin in hore ilmo laga helo. Haddii qof labada lamaane qof ka mid a infection-kan uu qabanay, khaas ahaan gabadhu hadday qabto, waxaa laga yaabaa in uusan dhicin ishaleelid wixii loogu talagalay inay ishaleelaan, inaysan ishaleelin. Waxyaabaha aan la kulmo aadka la yaab ku badnaa waxay ka mid ah in gabadh la qabay muddo 3 sano in ka badan, gabadhii ay suurageli weysay in wax awlaada ay hesho, cadaadis dhanka waalidka ahna uu imaanayo la dhahayo ma adiga dhibka xaggaaga ka jiraa, ma wiilka xaggiisa dhibku ka jiraa. Soomaalidu waalidka gabadhaan dhalay waxay jecel yihiin inay gabadhooda awlaad inay hesho, wiilku inuu awlaad helay jecel yihiin. Sidoo kale maadaama ay jecel yihiin, markii labada qof, haduu qof ka mid a uu qabay infection-kan,
وحصور قال قفك إذا سكني سن حالة راح ينفكش كويس سنين ويا عمر قال يا بنا حكم إن قبدي مدة ساس أي واحد أي ما نيدي كجبت قبدي مركي نيدي كجبت حرمة عف ما تمر كي لسه حرير تاني لا وهذا قبل ده واحد قفت كليها إن إنفكشنين حلنا له اللي كرو ولا داوي انفكش كي على قد داوي حل نظيف الله هلا وحصور قال قبل وحصور قال شيء قبل دي مركي داود لما يستي هري إن أورك كاش قبل دي مركان داودي قلنا ما إنه يكورة السحدة الله وطرق عليها قادته على الدول قبل دي داودي صمالي دي مركان نبكي إليهن وحكم إذا ما يقانين انفكشك إنسي لبضا دي نعلها المر للداوي دو مركان داود دوننا داوي الله سينا ننكي داوي قادة الماء بانتي اسم مهم واي تصالي أدرك قبل دو هايا هدي مر قبل دي حاس تهانا مر والبويل كو قادة صومو ونعكسنا التورة مركل ليس قرصنا يا بكره الناس كسب بارع عذر ها مركل ليس قرصنا يا عذر ربنا ليس كبارع وعاد وتر بدن عذر هذا حال استع وقال ماذا كوفا فل عذر هذا لنا ويبدني إني فكشنا هذا قال ماذا كوفا فجاي هجاي فيك كم إذا كستو بمشيت هجاي فيك اللي عاد وفير يعني ها يبي تعي تسبيع عذر الله يا كم إذا وحكم إذا عذر سيف ليس كام يسفير تدع عذر الله صوم على ذي حيف فهم سنين وح عذر كلا إنه يها وعذر قال ماذا كوفا أفكو كنا لنكرة هويدي ساكو دالي كرتوا صح لكن وحا اوغو بدن او كفاف قلمدو كفاف عودو كيسفيل تده marka lamaanu koor waxan ku talin lahaa intii is guursan koor in isbaaran waxyaabaha marka isbaarida kareeba waxa kamida alaga yaba gabadha ii wiilka is guursanaya mid kood inuu jaahil yahay ama gabadhu ay wax baran ama wiilkiina soo wax baran hadii mid kood marka uu is dhaho aan isbaarno kan kala dhankiis inuu ka yimaada laga yaaba jaalan jaama diidmo ay dhahdo gabadhii oo kala tusaale iguma kalsoonid miya aan maxay baare wiilkiin u dhaani guma kalsoonid miya maxay baare waxaanu caas inay maadaan tala ahaan waxaan ku bixin lahaa dadku inay isbaaraan dhalinyaradu markay isguursanayaan infection kan hadii asagu la baaro wax fudud oo la daweyn karo way cudurada soo waayeen marka laga soo tago haduu qofka infection kan qabo si fudud loo daweyn karaa dadka marka waxaan ku talin lahaa hadii dad isqaba ay yihiin oo infection kan midkood uu ku dhaco si siman labadood in loo daweeyo hadii dumarku gabadha ay qabto oo gabadhii laga daweeyo ragan in daawada uu qaato wiilki hadii wiilka daawadii asaga uu qaadanayo gabadhii inay qaadato hadii laakiin gabadhii bisay qaadato wili wiilki aan fikir ka qaaday asaga hadana gabadhii u geeynay mar labaad doktor ahmed ahaan waxa tahay bare wax ka dhiga jaamacadda muqdisho doktor nawata waxay gelin ma sameeyaan cudurada halista ah oo kale ku saabsan infection oo kale ha ka mid noqdo maadaama uu sababayo ii sheeg dhibaatooyin badan ها وعي قلنا آد وبدنا سمينا جامعة هذا مجال هذا المعلم كان كنا هاي وبره كان كنا وحن سمينا إن أرضي دو مركان علمي برنو أو عن عشرة دي سينو إن بولشة الله تكان إن بولشة وش كان عذر كان مالها لقي لي كرو مالها لقي لي كرو دايما سوش كنا وحن هني ندعم درد السحر ده لوسوليو نضعف درد حبناها ترنكا نضعف درد حبناها قل ماذا كدي بي قل ماذا كور هدي وحياها سلسوليو waxyaabaha kale aan sameeyno xakamayd ardayda inaan ku guwaabino inay inta baxaan bulshada ay u tagaan inaan anaga raacno waan inta kaamamkii iyo dadkii waliba qaxootiyada inaan intu tagno aan daawooyina dadkii u qaybino wacyigelinna halkaas aan ku siino waxyaabaha kale aan sameeyno waxaan aad aniga axmed ahaan aan u jeclahay inaan bulshada wacyigeliyo meelaha meediyaha inta soo fadhiistaan dhaho cudurkaas dhibkaas uu leeyahay saanaan looga hortagi karaa saanaan loo daaweyn karaa hadaba tusaale siinaysaa talooyin badan way toro ma san tahay maadaama cudurkan uu halis yahay talooyin iyo sida loo daaweeyo sida looga hortago si guud wixii ku soo biisho maayaan caafimaadka lagu wada dadaalo infection kana meelo badan oo ka imaan kara maadaama cudurkan uu halis yahay tusaale hordhac barnaamijka waxaan ku sheegnay inaad gobolka shahaad la yiraahdo ilaalinta bulshada oo kale oo hay loo soo kaabay hay'adaas ala shaqeyso waxa suuragal inay barnaamijyo kale ka shaqeyso laakiin cilmi badan oo adiga kugu jira oo jira ma sameeyaan adinku qudhiina hay'ad ahaan inaad barnaamijyada noocaan oo kale ay sheeg hadda waxa sheegto kale ilaa gaamka booqataan oo kale wacyigelin aad u sameeyaan xitaa si free oo kale inaad wax ku daaweysaan cudurkan baa ka mid noqday ما سمعت ها مدام ما ذي حافي ما تكأنا هي هذا نيجي وحن سمعنا وحن هاي الربوت هذا وأن هاي وحجرت وشيء هاي الربوت كوه حقوبة أن هلايبو ضد كأن بارتان كوك سمعيني إن داود فريق أنسينيني إنه هاي إنفكش كورة عقادة مريك
infection ku dhaca kaada mareenka dadku ma yaqaaniin waxyaaba marka ugu badan aan arkayna infection kaas u ahay bulshadana aad u saameyn far badan uu ku haya khatar ma dumarku ku haya saameyn waxaan ana saddexdi dumar ba hal kamid ah qabto infectionka ragu laakiin sidaas ma ahan oo yiri laakiin ragu asagu wuxuu ku heli karaa hadii dumarkiisu asaga ay qabto xaaskiisa uu ay qabto infectionkan asaguna si sahlan uu ku heli karaa uu qaadi karaa infectionka uu faafi karaa oo xilliga galmada inuu qaado jamaaci inuu ku qaada laga yaaba way ugu dambeyn maxaad kula dalinaysaa si guud dadka ku daawanay si guud bulshada ay daawanayso waxaan rabaa inaan dhowr talo siiyo talooyinka waan kala qaadayaa talooyinna waxaan sii doonaa dadka isqaba talooyinna waxaan sii doonaa bulshada oo dhan dadka isqaba waxaan kula talin lahayaa markay isdaaweynayaan horta inay si siman isku daaweeyaan oo labadii lamaane la wada daaweeyo waxaan kaloo bulshada si guud ugula talinayaa infectionkan maadaama meelihii laga helo uu ahay dadka biyaha cabista ku yar u yahay inay biyo badan cabaan oo maalinkii waxa loogu talay qolo qofka 2 liter bar biyo uu yaraan inay cabaan waxyaabaha kale aan kula talin lahay dadka waxaa ka mid a in waxaa la dhahaa infectionkan dadka intaysan isguursan ka hor inay iska daaweeyaan isagana lamaanaha intaysan isguursan ka hor inay bulshada iska daaweeyaan waxaan kaloo kula talin lahay nidaam darrada suuliga loo suulinayo oo saxarada kor loo soo dhaqaya khaas ahaan dumarka in la joojiyo in laga bilaabo horay kaadida la dhaqo kadibna saxarada la dhaqo si bakteriyadii gadaal ay u baxdo gadaal loo suuliyo laakiin bakteriyadu meeshay ka imaado haddii inta kor looga soo bixiyo oo xubin kale la gaarsiiyo dhibaata imaanayso bulshada waxaan kula talin lahaa inay nadaafadda ku dadaalaan guud ahaan in saxarada kor aan loo soo dhaqin hoos loo dhaqo xataa ilmaha yaryar hooyadu markay tuunjiga ka dhaqayso gabdhaha weliba inay hoos uga dhaqdo haysan cunuga yariiskaa saxarada kor aysan uga dhaqin tala ahaan dadkaas bulshadan saansiin lahaa insha allah waa mahadsan tahay doctor axmed cabdirasaaq yuusuf waan kaaga mahadcelinayaa qaabka wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay waqti wanaagsan aan ku rajaynaa waa yahay guud ahaan barnaamijkii talada dhakhtarka oo aad kala socoteen t v-ga dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada muqdisho inta ayaan ku gabagabaynayaa intaynu barnaamijka xiga dib iskugu soo laaban doono waxaan idinkaga tegaynaa aniga dhakhtarkaba sidaas iyo nabadgelyo